kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamay arrin aanan laga malaysanayn tan iyo markii uu Al-shabaab ku biiray kadib iyo arrimo la yaab leh oo uu ka hadlay iyadoona shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba uu ku tilmaamay wax aan maangal ahayn. Waan soo gudbin doonaa abwaanka iyo sidoo kale hadalka uu jeediyey, halkee ayuu ka jeediyey, maxayse ahayd munaasabadda uu ka qayb galay. waan soo gudbinayaa. Waxaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa qaybtan Al-shabaab oo qorshe cusub la timid, habkii dagaalka ay kula jirtana u weecisay hab diblomaasiyadeed. Haddaba habkaasi maxay tahay waan soo qaadan doonaa. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe bartan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay. Aan ku bilowo. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ku dagaalamayaasha Al-shabaab ku biiray 2023 ayaa wareysiyo kala duwan oo uu bixiyay wuxuu kaga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah, balse wareysiyada uu bixin jiray Abwaan Nageeye ayaa waxay ahaayeen kuwo uu kaga hadli jiray fikirkiisa ku aadan inuu ku biiro Al-shabaab iyo arrimo kale oo muhiim ahaa. Balse Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo muddooyinkii ugu dambeeyay xanuunsanayay, haddase xaaladiisa caafimaad la sheegay inay sidii hore ka roon tahay, ayaa mar uu bixinayay wareysi gaar ah oo uu siinayay mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka dagaalamayaasha Al-shabaab, waxa uu shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku tilmaamay arrin aanan laga malaysanayn abwaanka iyo arrin ay bulshada Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo wareysigiisa dhinacyo badan taabanayay ayaa mar wax laga weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Marka laga soo tago dowladda, arrinta uu shacabka ku tilmaamay ayaa waxay noqotay mid la yaab iyo fajac la noqotay bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Nageeye ayaa wax laga weydiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Haddii aan ku hormaro dowladda, ayaa waxaa la yiri maxay kula tahay dowladda hadda jirta, maxaase adigu ka aaminsan tahay? Balse Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa markii intaas la weydiiyey waxa uu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay dowlad nabaddiid ah, argagixiso ah, u shaqeyso Mareykan iyo dowlado kale oo shisheeyo, madaxdeeda iyo sidoo kale inta la shaqeysan ay yihiin kuwo murtadiin ah oo ka soo horjeeda in Soomaaliya xasillooni noqoto laguna dhaqo diinta Islaamka iyo kutubka Qur'aanka Kariimka. Abwaan Nageeye intaas uguma ekaan dowladda, wuxuu sidoo kale yiri dowladda hadda jirto oo waqtigeeda dhammaadka sii ah, waxaan anigu ka aaminsanahay inay tahay mid ka mid ah dowladihii ugu liitay ee dalka soo maray. Waa dowlad bahdilan, hoos tagta gaalo iyo kufaar ayuu yiri, waxayna tahay dowlad aanan mudnayn in lala sii joogo ama in lala shaqeeyo guud ahaanba. Wasiirada iyo xildhibaanada ayuu ku tilmaamay kuwo bahdilan oo u shaqeeya iyaguna dabadhilifyada uu ku tilmaamay Mareykanka iyo dowladaha kale ee caalamka ee diidan Soomaaliya inay nabad noqoto. Balse arrinta la yaab kale ayaa noqotay su'aasha laga weydiiyey shacabka Soomaaliyeed ee uu yiri Abwaan Nageeye ayaa la yiri shacabka Soomaaliyeed maxaad ka aaminsan tahay? Marka koowaad waxa uu yiri shacabka Soomaaliyeed waxaan ka aaminsanahay inay yihiin shacab wanaagsan. Balse mar kale ayuu yiri shacabka Soomaaliyeed waa ay wanaagsan yihiin, balse waxa ay iyaguna la shaqeeyaan oo ay dabadhilifyo u yihiin dowladda jirta, iyaguna dowladdaas ayay la mid yihiin ayuu wareysigiisa ku yiri. Wareysiga oo warbaahinada kala duwan ee Al-shabaab ay qaaday laguna faafiyey mareegaha kala duwan ayaanan suuragal ahayn in la soo dejiyo baraha bulshadana lagula wadaago. Waxa uuna sidoo kale abwaanku yiri shacabka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol marka laga reebo 90 ama 10 laga reebo, inta kale waxay la shaqeeyaan gaalada iyo kufaarta ayuu yiri. Wareysiga Abwaan Nageeye uu bixiyey ayaana hadalhayn xooggan dhaliyay, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan in Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo markii Al-shabaab uu ku biirayay Muqdishona uu ka baxay, barre jaamacadeedna uu ahaa, fikirkaas uu ku qaldanaa. Abwaan Nageeye ayaa hadda wareysiga uu bixiyey waxaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba aragtidaada, Abwaan Nageeye maxaad ka aaminsan tahay wareysigaas uu bixiyey iyo waxyaabaha kala duwan uu kaga hadlay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Markan dagaalamayaasha Al-shabaab waxa ay bilaabeen hab diblomaasiyadeed iyagoona qorshihii ay ku dagaalami jireen qorshe ka duwan la yimid. Al-shabaab ayaa kolkii hore waxa ay soo bandhigi jireen muuqaalo kala duwan oo ku aadan kuwa naxdin ah, iyagoo dad dilaya, gacmo goyn, madax jarid iyo ciqaab kale oo adag oo lagu fulin jiray iyadoo loo marayo fasiraad ay Al-shabaab sheegi jireen. Balse Al-shabaab waxay hadda
ma baahiyaan muuqaaladii naxdinta ahaa oo ay shacabka Soomaaliyeed cabsida xooggan ku abuuri jirtay. Haddase waxaa lagu waramayaa in dagaalamayaasha Al-shabaab ay qaadanayso qaab dhaqan cusub oo hadda ah mid bulshada Soomaaliyeed ay ku danaynayso si ay ugu fidiso saameynteeda guud ahaan dalka. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaal amni iyo ilo-wareedyo gudaha, Al-shabaab waxay isku dayaysaa inay isu muujiso inay tahay door kale oo suurtagal ah oo ka duwan dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo soo rogaysa canshuuro hooseeya, nidaamyo maamul deegaaneed, iyo kala dambeyn muuqata meelaha aysan dowladdu ka jirin ama aysan ka shaqayn si hufan. Way yareeyeen muuqaaladii xagjirka ahaa ee naxdinta badnaa ee aan horay u arki jirnay, ayay tiri Samire Gaid oo ah falanqeeye amni oo caan ah. Meelo badan ayay isku dayaan inay bulshada dhex galaan iyagoo adeegsanaya tanaasul, xisaabtan iyo is-xakameyn istiraatiijiyadeed, ayay tiri. Halka hore beel dhan oo lagu ciqaabi jiray eedayn la xiriirta la shaqaynta dowladda ama ciidamada, kooxda hadda waxay u oggolaanaysaa qaar ka mid ah beelaha inay hubkooda haystaan. Sidoo kale waxay hoos u dhigtay heerka sekada ay qaaddo, waxayna u muuqatay mid dulqaad u leh dadka lagu tuhmay inay horey ula shaqayn jireen dowladda federaalk Soomaaliya. Marka laga reebo goobo dagaal sida Aadan Yabaal, waxay si xeeladaysan u qaateen tanaasul si ay uga hortagaan iska caabin ballaaran oo ay dib ugu cusboonaysiinayaan sumcaddooda, ayay tiri Gaid. Isbeddelkan cusub wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay jirto firaaq amni oo sii fidaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wajahayaan guuldarrooyin isdaba joog ah, gaar ahaan jiidaha dagaalka sida Aadan Yabaal. Inkasta oo aan maalgelin weyn laga helin beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhibaatoonaya inuu xasiliyo guulaha la gaaray ama si buuxda u maamulo deegaanada lagu muransan yahay. Taageerayaashii caalamka ayaa hadda dib u eegaya ballanqaadyadooda, maadaama Soomaaliya ay u sii dhowaanayso inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhowaan ka digay hoos u dhac ku yimid mushaharka ciidanka Soomaaliya, taasoo la xiriirta yaraanta taageerada dhaqaale ee ay haystaan. Wuxuu sidoo kale muujiyay walaac ah inaysan jirin arrimo kale. Dhanka kale, shir dhowaan ka dhacay Kampala oo ay isugu yimaadeen wadamada ciidamada u dira howlgalka Midowga Afrika ayaa lagu soo jeediyay in la geeyo Soomaaliya 8,000 oo askari oo dheeraad ah, xilli Qaramada Midoobay ay qorsheynayso in la dhimo tirada ciidamada ADMIS ee gudaha dalka jooga. Howlgalka ka dhanka ah Al-shabaab 2022 waxa uu huriyay kacdoon dadweyne, balse weligiis uma uusan wareegin mid ciidan oo xirfadaysan, ayay tiri Gaid. Hogaamiyayaasha siyaasadda ayaa la wareegay iyadoo la dejiyay yoolal siyaasadeed oo ballaaran, balse aan la socon istiraatiijiyad militari oo dhab ah. Waxay intaas ku dartay in dhibaatooyin gudaha sida saadka aan la isku halleyn karin, saraakiil aan waayo-aragnimo lahayn oo xilal muhiim ah loo dhiibay, iyo ciidamo tababar cusub ka baxay oo si degdeg ah loo diray ay wiiqeen hufnaanta howlgalka. Isbeddelka joogtada ah ee hoggaanka ciidanka ayaa sidoo kale carqaladeeyay sii wadidda qorshayaasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka bishii Juun 2023, balse dib ugu soo celiyay Nofeembar 2024 iyadoo laga jawaabayay guuldarrooyin soo noqnoqday oo ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin waaweyn, misena weli waxay dhexda kaga jirtaa fashil amni oo ku aadan dagaalada Al-shabaab. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like, share, subscribe, bartaan ku soo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah.